kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Waa subax axad ah 5 bisha September 2022. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: qaraxyo iyo hoobiyaal lagu weeraray magaalada Jowhar oo la filayo in ay ka bilaabato doorashada aqalka sare, imaamulka Hirshabeelle oo ka hadlay xaaladda saakay ee magaalada Jowhar, iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena ku jira waxaa ka mid ah: Puntland oo caro xoogan ka muujisay in madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqi waayay magaca gobol ka mid ah Puntland, maxay tahay sababta? Xog arintan ku saabsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Hooyo qaali Maxamuud Guhaad oo shaacisay arrimo dhexmaray Ikraan tahliil Fahd Yaasiin iyo kulan Najis, iyadoo markii ugu dambeysay Ikraan ay u hanjabeen saraakiil ka tirsan hay'adda NISA. Guddiga doorashada Hirshabeelle oo qoraal xasaasi ah u diray madaxweynaha maamulkaasi Cali Guulaawe, madaxweyne Farmaajana wuxuu la kulmay xulka Hayland ee horyaalka kubadda cagta Puntland. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Si aad ula socoto warar sugan oo xaqiiqa ah, subscribe saar fura gambareelka si uu kuugu soo dhaco wararka aan halkan soo dhigno. Waad ku maasantihiin inaad taasi nala fahantaane, nala faafiya wararka aan halkan soo dhigno. Sidoo kale aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa xalay lagu garaacay tiro hoobiyaala, waxaana la xaqiijiyay in ilaa 5 hoobiye ay ku dhaceen gudaha xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag. Sidoo kale magaalada waxaa laga dhex maqlayay rasaas goos-goos ah. Labada xaafadood ee Horseed iyo Hanti Wadaag ee xalay hoobiyaasha lagu garaacay waxaa aad u degan mas'uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana si aad ah loo sugaa ammaankooda. Hubiyaasha meelaha ay sida gaarka ah ugu dhaceen ayaa lagu kala sheegay agagaarka madaxtooyada maamulka Hirshabeelle, xaruntii hay'adda UNICEF iyo dugsiga Sheekh Xanafi iyo goobo kale oo ka tirsan xaafadaha Horseed iyo Hanti Wadaag ee magaalada Jowhar. Mas'uuliyiin u horkacay wasiirka amniga maamulka Hirshabeelle ayaa ku baxay deegaanka Baloog oo 7 km dhanka bari ka xiga Jowhar, halkaasi oo loo maleynayo in hubiyaasha laga soo tuuray. Waxaana saraakiil ka tirsan laamaha amniga ay sheegeen in wax qasaara ah aysan ka dhalan hoobiyaasha. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle ayaa war ka soo baxay, waxa lagu sheegay in ciidamada amniga ay ka hortageen hoobiyaal ay soo tuureen Al-Shabaab. Qasawadayaasha Al-Shabaab ayaa isku dayayay inay carqaladeeyaan amniga caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar kadib markii hoobiye ay ku soo tuureen. Laamaha amniga Hirshabeelle oo heegan ku jiray ayaa goobihii ay ka soo tuureen gaaray, iyagoo halkaasi ka farxaday qaswadayaashii. Goobihii ay ka soo tuureenna waxaa hadda jooga ciidanka booliska Hirshabeelle. Mana jiro qasaaro ka dhashay, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Hirshabeelle. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga maamulkaasi ayaa sheegtay in xaaladda magaalada Jowhar ay hadda degan tahay, isla markaana aysan jirin wax cabsi amni dara ah. Waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada ammaanka ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha magaalada Jowhar. Habeen ka hor ayay ahayd markii weerar bambaano ah oo ay ku dhaawacmeen xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle ay ku dhaceen meelo ka mid ah magaalada Jowhar, waxaana ay ku soo aadaysaa xilli la filayo in dhowaan magaaladaasi ay ka bilowdaan doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka maamulka Hirshabeelle intaan ka bixin, guddiga doorashada ee maamulka Hirshabeelle ayaa ka dalbaday madaxweynaha maamulkaasi Cali Guulaawe Xuseen inuu soo gudbiyo liiska xubnaha musharaxiinta aqalka sare. Cali Guulaawe ayaa ah madaxweynaha kaliya ee dowlad goboleedyada ee ilaa hadda aan ku dhawaaqin liiska musharaxiinta aqalka sare. Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa buuxiyay 13 kursi ee ay ku leeyihiin aqalka sare, halka Jubbaland iyo Galmudug ay weli u harsan tahay qaar ka mid ah kuraasta. Qaar ka mid ah musharaxiinta la filayo inay ku soo baxaan liiska uu soo saarayo Cali Guulaawe ayaa ku sugan magaalada Jowhar, halkaasoo ay ka wadaan ololahooda doorashada. Cali Guulaawe ayaa suurtagal ah in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo liiska musharaxiinta aqalka sare ee maamulka Hirshabeelle. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan tahliil oo warbaahinta kula hadashay magaalada Muqdisho ayaa mar kale dowladda ka dalbatay in la cadeeyo kiiska gabadheeda oo meel loogu sheego nolol iyo geeri. Hooyo Qaali ayaa sharaxaad dheer ka bixisay halka ay ku dhalatay gabadheeda Ikraan, halka ay wax ku baratay, goorta ay ku biirtay NISA, iyo xogta ay siisay habeenkii ugu war dambeysay ee la waayay.
waxa jirtay inaan maalin soo wacay gabadheeda waxay maalinkaasi igu tiri hooyo madaxa ayaa ixanuunaya oo waxa iga soo xanaajiyay nin kulana jiis la yiraahdo oo hay'adda igala tirsan oo ii handaday waxyaabo aan jeclaysanna i weydiiyey markii iima aysan sheegin waxa uu weydiiyey oo ay ka xanaaqday balse waxay igu tiri mar kale ayaan kuu sheegayaa ayay tiri hooyo qaali. Sidoo kale waxa ay sheegtay in habeenkii u dambeeyey ee looga wacay xarunta Nisa ay gabadheeda kula hadashay video call, isla markaana ay u sheegtay in xarunta looga yeeray gaarina loo soo diray. Sidoo kale hooyo qaali waxay sheegtay in markii la eego halka ay deganayd gabadheeda iyo feejignaanta ay qabtay Ikraan, markii ay dib u eegto aysan suurtagal ahayn in Al-Shabaab ay u gacan gashay. Markii la weydiiyey gabadheeda kadib hooyo qaali waxay sheegtay in Fahd Yaasiin uu u yeeray oo markii ay la kulantay uu ku qanciyay in laba maalmood gudahooda uu jawaab ka soo siin doono halka ay jirto gabadheedii Ikraan, balse taasi ma dhicin. Dhinaca kale, hooyada dhashay Ikraan Taaliil Faarax ayaa ehbisay oo reerkiisii uga dacwootay xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo reerka ay ka dhalatay Ikraan Tahliil ku matala golaha shacabka, waxayna xildhibaanka ku eedeysay in kiiska gabadheeda uu xagal daacinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka munaasabad dhiirigelin imaamuus ah ugu sameeyey xulka ku guuleystay koobka ciyaaraha dowrad goboleedka Puntland. Madaxweynaha oo xulka ugu hambalyeeyay guushii ay gaareen ayaa xusay ahmiyadda ciyaaruhu ay u leeyihiin xasiloonida, isdhexgalka dhalinyarada iyo horumarka dalkeenna, wuxuuna tilmaamay sida ay muhiimka ugu yihiin la dagaalanka xagjirnimada, imaandooriyaha, joojinta tahriibka iyo qabyaaladda. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha dhalinyarada iyo isboortiga Xamse Saciid Xamse, qorsheynta qaranka Jamaal Maxamed Cusmaan, ee xildhibaanka ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, Puntland ayaa ka carootay in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu afkiisa ka dhowrto gobolka ay ula baxday Highland oo laga jiray gobolka Sanaakaasi oo ciyaartooyda ka socota uu madaxweyne Farmaajo ku qaabilay Villa Soomaaliya. Afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani ayaa qoraal uu soo saaray ku muujiyay carada ay Puntland ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya uusan soo hadal qaadin magaca gobolkaasi intii uu la hadlayay dhalinyarada ciyaartooyda ee madaxtooyada uu ku qaabilay. Jaamac Dabraani ayaa sidoo kale qoraalkiisa ku sheegay inay jirto koox caadeysatay inay siyaasadeyso gobolada Puntland. Gobolkan ay Highland ugu magacdartay Puntland oo aan ku jirin 18 gobol ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa laga jiray gobolka Sanaag, wuxuuna xulka u ciyaara kubadda cagta sanadkan qaaday koobka ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Puntland. Taasi waxay kaliftay in Muqdisho looga yeero xulka si ay maalmaha soo socda ula ciyaaraan koox kale, waxaana madaxtooyada qaranka ku casuumay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, balse Puntland waxay ka carootay in afkiisa uu ka dhowrtay magaca gobolka ay ka socdeen kooxda uu casuumay. Qaybihii ugu dambeeyay ee wararkeenna ayaan soo gaarnay. Taliyaha ciidamada dhulka Jeneraal Maxamed Taaliil Biixi ayaa kormeeray fariisimaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin qayb ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, deegaanada kala ah Warsheeq, Geetimir, Cadale, Xaaji Cali iyo Raagaceelle, ayuuna Jeneraal Biixi socod ku soo maray isagoo kadib saxaafadda la hadlay kana warbixiyay waxyaabaha uu ku soo arkay. Waxa uu sheegay in ciidamada looga baahan yahay u adeegida dalka iyo dadka, isla markaana la sii kordhiyo gulufka dagaal ee lagula jiro Al-Shabaab. Taliye Biixi ayaa sheegay deegaanadii uu kormeerka ku tagay inay nabadgelyo ka jirto iyadoo ciidamadu ay difaac uga jiraan weerara Al-Shabaab ay soo qaadaan. Halkaasi waxay isku arkeen Korneel Sanay Cabdulle oo ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii badbaado qaran ee ka soo horjeestay mudkororsigii laga laabtay ee bishii la soo dhaafay ee Abriil loo sameeyay madaxweyne Farmaajo. Waanagiinta warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production, waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Intaa ku kulmeyno warceenkan oo kale ah nabadgelyo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production markana.